xulka qaranka todobiy toban jirada ee soomaaliya ayaa caawa saacadda geeska afrikada bari marka ay tahay tobanka waxaay la ciyaari doonaan dhigooda congo hadaba xulka qaranka soomaaliya ayaa iyagu si weyn u abaabulan waxaana ay rabaan oo ka go-an inay guul gaadhaan si ay iskaga xaadiriyaan kulanka xiga hadaba xulka qaranka soomaaliya iyagu way awood badanyihiin awood ayaanay la soo geli doonaan habeenkana caawa ah sababo la xidhiidha inay ciyaartooyinka ka mid ah iyaga ee baaxuur uu isagu sheegay in kooxda ay ka go-an tahay aanay qaadan karaynin guul mooyaane wax kale haddaba xulka qaranka soomaaliya iyo waliba sidoo kale macalin amiin ayaa iyagu guushan waxa ay rabaan inay ka midha dhaliyaan maadaama oo ay rabaan inay wareega xiga ay ciyaaraan haddaba xulka qaranka soomaaliya iyagu marka la joogo dhanka koobka qaramada qaaradda afrika gaar ahaan marka la joogo taatanka toddobiyo toban jirada ah waa yaqaanaan sida loo ciyaaro maadaama ay iyagu haystaan koobka bariga iyo bartamaha qaaradda afrika haddaba xiddigaha xulka qaranka soomaaliya oo iyagu ku gaashaaman maaliyadaha buluuga ah ayaa iyagu soo geli doona garoonka osean starris caaw waxa ay rabaan guul si ay u noqdaan kuwa iska xadiriya wareeggan wareegga xiga natiijada ay qaateen sagaal iyo labaatanka bishii hore ayaay ka soo kaban doonaan iyago oo raba in koobka ay sii haystaan dhinac si ay koobka ugu guulaystaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliyana ay ka soo dejiyaan haddaba kiista kale xidhiidhka kubadda cagta ee soomaaliya iyo weliba sidoo kale shirkadda jubba oo iyagu iskaashanaya ayaa lacago guddoonsiiyey xulka qaranka taasi oo dhiirigelin u noqon karta xidigaha xidigahan ayaa iyaguo lagu soo warramayaa in caawa gebigooduba ay u abaabulayihiin sidii keliya ay u qaadan lahaayeen saddexdaa dhibcood iyagoo faraxsanna ay garoonka ka soo bixi lahaayeen qaybta horeba عبدالسلام براون ام ام تي في شنال الكترونيكس وهويقا اقبك الكترونيكا ناشنال الكترونيكس ودو قدد وينها وحي فافاهينا ديرادا كلا حرير تليفون دا شاشد دا كموغضا